magacay guud jamaal abd raxmaan axmed fuud oo ahay mas-uul sare oo xisbiga wuxuuda waxaan halkan ka taageerayaa horumarkay xukuumaddan joogta imika ku tallaabsatay ee imika lasoo xukuumaddan imika ku tallaabsatay badan ee ah madaarkii hargey berbera iyo dekedda oo maanta la ballaarinayo waxaan ugu hambalyeynaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamuud siilaanyo iyo wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi iyo safiirka baashe xaaji cumar markaa maanta horumarkaa ballaaran anigu aad baan ugu hambalyeynayna haddaan maxay dadkan kuwan xusbiga wadani eele waan diidaynaa eele horumarka kasoo horjeeda dadka burshka xaarkaa la daba socdana idna loo jooji maayo dalkani waa dal taaba galay horumar gaadhay waa dowladnimo ka dhalatay inna loogu aabe yeeli maayo qofka maanta leh rashad baan ka ridaya yaa war bal xusbiga waxaad usoo bandhigtan qolada mucaaradkow wadani baa anagu leeyahay anugu mucaaradka ka tirsan oo xusbiga mucaaradka anagan aan hambalyeynayne waxaad bal tiraahdaan bal horumarkii dalkaad hortaagantihiin bal dadka waxaa sababa in laynku doorto oo usoo bandhiga anigu in leeyahay middaasaan laynku talinaya si horumarka dadkaa iska hortaagina waxba sidaan ku heli maysaan horumarka dadkii wax way fahmiyeen barnaamij usoo bandhiga aada ku kasbataan dadka waxaan leeyahay halkan ugu hambalyeynaya maanta wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta cali xasan axmed cali mareexaan oo waddadii ceyrigaamo dhammaystiran tahay oo maanta guul lagu jooda madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland u hirgeliyey oo wasiirkana oo igbada iyadoo yuflo taagan waddadii yuflo iyadoona soo dhaafin maanta maraysa burcaba maraysaba waa ilaahay mahadii wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta cali xasan axmed cali mareexaan anigu waxaa ma leenahay anigu haddaan nocay xusbiga ucud wasiirkaas waddadii maanta dhammaystiray ee halkaa waddadii maanta burcaba taagan tahay ashahaada aanu guddoonsiinaynaa waanu hambalyeynaynaa waxaan sheegaya oo halkan ku sheegayaa ninka imika hogaamiyaha xusbiga la baxay ee chief oo comberid ahaa ee xirsi cali xaaji xasan leeda waxaan leeyahay hore waa adigii madaxtooyada runtii chief baan ahay oo comberid oo magaalada lagu soo geli waayey madaxweynihii wax kaa dhigay ee samcaddaa kuu yeelay ee ku soo saaray maanta inaad shaashadaha ka caydid ma aha anigu ninkii soo saaray maanta waaban ammaani lahaa mooyaane inaa caye cayga buuba geeyeenba aniguna intaasaan ku leeyahay kuwaad la joogtaan oo kuwii ku oranjiyey xirsigaab maantana waxay ku leeyihin khaalid bin waliid baat yaa halkaasna intaasna wadani waxaan kaa leeyahay aad maanta la joogtay intaa xirsigaab bay ku oranjiyeen maantana waxa weeyaan khaalid bin waliid madaxweynihii ku soo saaray taariikhdaadu maanta soo saaray ee samcadda ku yeelay xirsiyow inaad caydid oo aad tidhaahdid dalka uma taliyo ma aha sharaf iyo ammaan buu kaa mudan yahay intaasna waa inaan ku farayo oo ninkaa naxaaya baan hayaa in adeertinimo kuu farayo kowdhe ilaahay aa barakeeyo maanta dalkii meel wacan buu marayaa ilaahayna abaaraha inaga soo jibiyo ilaahay madaxweynahaasna cimriga a u dheereeyo dalka meel wacan buu gaadhsiiyey wasiirkaa maxamuud xaashi cabdina ilaahay meel dalka horumar baran buu keeniya baashaba markaa iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta waanta waddadii dhammaystiriya waddooyinkii kaleya libreerigii camuudba intaasaan kusoo ahmeerayaa codalkayga waa tahay daawadayaal kaasi waxaa mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee ucid oo markaasi horumarka ballaaran ee xukuumadda oo ay ka hirgelisay dhinacyada badan ee kaabayaasha dhinaca arrimaha bulshada bogaadinayay daawadayaal inahaasina kusoo gebagabayn doonaa aad iyo aad baad mahadsantihiin